குரிய ஹாலிடி செய்யோ ஒரு ஷெத ஹாலிடி செய்யோ இயோ இயோ மேலே ஹவாமே நடிச்சு அதே பாதையில் கொத்தோ அதே பெட்ரோல் ஸ்டேஷன் கொத்தோ இல்லை நடிச்சு கரின் இல்லை தப்தமிஸ்கார் சோ மறியோ வான் ரூன் சி அத்கைனையா வான் ஏதோ அத்கைனையா ஃபெர்ரை சீக்கர் லோ செமேயே சூக வாஹேன் லாக்த லோ ருரி சூக வாஹேன் இன் ஈதன் கவ ஹலக செய்யோ குதித ஹவுலஹ குட் காதித் கே டெக்னாலஜியதா கோலஹ வக்கீலது வான் மாத்த ஹல்கன் சஃபர் ஷகோ உகு நிமித் ஈதக தப்தமிஸ்கா oo runtii ah ciidan lafdhabar u ah qarankeena maanta waxaanu si gaar ah ugu nimid inaan u hambalyeyno oonu halkan uga mahadnaqno shaqadii ballaarnayd ee qabteen culayskii badnaa ee ku dhacay masiibadii ku dhacday suuqa waaheen oo runtii halkan aanu rajaynayno inuu taliyuhu u gudoomo dhammaan ciidamada hambalyaan u leenahay ilaahay idinka jisaaysiiyo dalkiina waxaad u qabateen waa idii og yahay iyo nafurida badan ee aad samayseen runtii maadaama hawshii inagu dhacday iyo masiibadii ay tahay inaynu wax ka baranno oo ay tahay inaynu casharo ka qaadanno arrintani maanta waxay noo ahayd wake up call waxay ahayd arrin ina toosisay oo inoo toosisay kow inaynu ogaano muhiimadda ay leeyihiin ciidanka dabdamisku inay yihiin mid ka mid a ciidamada ugu muhiimsan ee dalkeenna oo ay tahay markaa muhiimaddooda inay yeeshaan runtiina aynu si gaar ah ula shaqayno sidoo kale waxaanu halkan u nimid inaanu taliyaha iskula eegno bal suuqyadeennii kale iyagana sidii aynu badbaadin lahayn iyo xaafadaha kale ee isku rarantaa weliba magaalada hargeysa xaafadda state house-ka xaafadaha barakacayaasha bal qaabkii aynu uga wada shaqayn lahayn si iyagana loo badbaadiyo si aanay beritoole tan oo kale aanay u dhicin runtii taliyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waa nin shaqadiisa cilmi fara badan u leh waa nin shaqadiisa geliye dadaal aad u fara badan maanta intii aanu la joognay runtii wuxuuna tusay wax badan oo ugu talagalay inuu qarankani uu gaadho si aynu uga badbaado dabka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaananu aad u adkaynaynaa in ciidankan lala shaqeeyo runtii xagga bajadada marka la eegayo annagu ka golo wakiil ahaan ciidankan si gaaraan ula shaqayn doonaa hadda wixii ka dambeeya oo tani annagana waxay noo ahayd runtii cashar gaar ah inaannu ciidankan ka horreysiino meelayo u fara badan oo kale runtii intaa sannadkan aynu ku jirnana waxaanu runtii aan halkan aan u diraynaa fariin dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda hadday tahay dowladda dhexe hadday tahay dowladda hoose in gacan weyn laga geysto ciidankan sidoo kale waxaan fariintan u diraynaa dadka ganacsatada ee maalqabeenka ee reer somaliland inay runtii gacan weyn ciidankan ay ka geystaan oo markay wax ina gaadhana dhibina gaadho ciidanka inoo soo gurmanaya waa ciidankan haddii gaadhigii halkaa ka dhaqaaqay uu dhexda ku jabo de inaguna telefoonku maynu ku celcelin doonnaa laakiin inta ay inaga guban lahayd hantidii ay nagaga gubatay waaheen mar dambe waxay tahay ciidankan inaynu dhisno waxaan runtii adkaynayaa waan aad u adkaynayaa faraysika loo sameeyey suuqa waaheen lacagta loo ururiyo suuqa waaheen in ciidanka wax laga siiyo oo ciidankan lagu dhiso waa arrin aad iyo aad u muhiima oo haddaynu dib suuqeenna u dhisanno haddaynu dib u soo fadhiisanno ciidankanna aanu la jaan qaadayn de waxay nagu dhacaysa runtii mar labaad inay nagu soo noqoto runtii taasina mid aynu karayno ma aha annagu ka golo wakiil ahaan guddidani waxay ku celin doontaa golaweynaha report bay ku celin doontaa golaweynuhuna qaraaruu ka soo saari doona hadduu alleydhaa ciidankan mar labaad iyo mar saddexaad aad baan u adkaynaynaa muhiimaddooda runtii dalkeenna waa inay dadku wada shaqeeyaan waana in laysku furnaado suuqa waaheen maanta waxaynu u jeesanay inaynu ka soo kabanno masiibadiina gaadhay in dadkii hantidu kaga burburtay wax la gaadhsiiyo inaynu suuqeennii dib u dhisanno waxaanu aad iyo aad u adkaynaynaa in ciidamada laga siiyo dibudhiska door aad u muhiima oo taladooda la dhegaysto awaamirtooda la dhegaysto waxa ay sheegaan ay noqoto wax aan laga dhaqaaqayn waxaan u soo jeedinaynaa wakaaladda biyaha inay si gaara ciidankan ula shaqayso ay u samayso meelihii ay biyaha ka heli lahaayeen oo magaalada looga sameeyo meelihii ay biyaha ka heli lahaayeen iyo dhammaan wakaaladaha biyaha ee dalka oo dhan in ciidanka loo sameeyo meelo dhow oo ay ka helaan biyaha oo dhedhikaytira oo iyaga u gaara mudanayaal aad iyo aad baan idinku soo dhawaynaynaa xarunta ciidanka dabdamiska gaar ahaan headquarterkoodii saad u sheegtay wixii su'aala iyo wixii aan iswadaarsannay waan soo dhammaystirnay hase haatee halkan waxaan mahad weyn aan u diraya maxaa la dhahdaa baarlamaanka oo dhan saa uu sheegay guddoomiyuhu dabdamiskii haddaan wax lala qabanin ma noqonayo horumarka dalku sameynayo
وأن الدبدمس كنا ول ولا السودان مركا وحن هلكن إن يرن قوات كينيا قرية هالدسيو ورشدة هالدسيو يو ملها وامين هالدس هذه بعد نقطه هذه بترول ستيشن نقطه إلا هالدس كارين إلا الدبدمس كلا سومريو كودي دنا وسلاف قرني سي أرولا شان قادنا كل بخطر تا إيمانيسا مرلباد يمرصدحات با حلمان آدي أبنكسر وينيا وحكلا نقطة باتانا ديار بندلنا هذه الكردي قو وصدوا وانستان.